kulanti wacan wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanaysaa waa barnaamijkeennii xog ogaal dhegaystayaal qodobada aynu ku soo qaadan doono soddonka daqiiqo ee aynu wada joogno ayaa waxaa ka mid ah kulan wacyigelineed oo ku saabsan qiimaha ay leedahay wadaniyadu oo loo qabtay dhallinyarada magaalada Hargeysa iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa xilal u kala wareejiyey waaxyo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maadka barnaamijkeena xog ogaal la waxaad ku maqli doontaan heestaasi maqalkeedu idii soo gaadhaya dhegaystayaal waxaa wada qaadaya fanaaniintii allahaw naxariiste cabdi cali bacalwaan iyo sahra axmed jaamac waana heestii sida mooda galabtii aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena xog ogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa xilal u kala wareejiyey waaxyo ka tirsan wasaaraddaasi qodobkaasina waxaynoo hayaa axmed cismaan batuun agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan doctor maxamed cabdi xirgeeye ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiin la isku bedelay iyo kuwa xilkii laga qaaday oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan ugu horeyn agaasimaha guud waxa uu xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan hore wasiirka ii magacaabay ii gartay meesha uu mahadnaqi lahaa waxaan u mahadnaqi lahaa doonaya inuu mahadnaqo in wada shaqayntii wanaagsanayd runtii muddada labada jeer aan kusoo noqday bay naga dhexaysay close working relationshipkii naga dhexaysay number one agaasimaha guud oo runtii critical instrumental u ah shaqada waaxdan oo waxyaabo badan weliba donor engagementka la wada qabto oo la wada sameeyo la wada raaco waxaan kaloo mahadlaqi lahaa waaxyaha agaasimo waaxyada kale ee aan wada shaqaynaynay closely wada shaqaynaynay shaqaale weynaha wasaaradda but finally most importantly waxaan u mahadnaqi lahaa teamkii aan la shaqaynayay waaxda sida wanaagsan u wada shaqaynay closely u wada shaqaynay runtii intaa aan joogay laba jeer aa kusoo noqday marna sanad iyo lix bilood meelahaas aan joogay sideed bilood marna sanad iyo sagaal bilood ayaa imikana aan joogay runtii wax cabasho ah oo isqabqabsi oo iska kala cabanaya tiamku runtii marnaba ma arag inamay soo gaaran runtii waa tiam ku ammaanan inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan qorshaha guud
واحدة بلانكو سيدا غاسيمي هورو كردو وابتوي شاقوين بادن باو تعلومي ده واحدة احان واحا كلاي كلاسي منتعي ان واحدة ساكشانة دا يوحي كمي دا اني كشاقايسو ميد كلاو شاقا كلا ديرات كاو حوي اني ساكتر كاكسي قود اي كوردينيشن كي يو بلانن كي يو نيغوشيشن كي اردن اي غير غرايسو oo ay dhamaan wada shaqeyn la leedahay waaxa kala oodan marka waxaan aad anuu aan doonayna halkan ka cadeeyo inaan waaxa kala naayn si fiican wada shaqeyn fiican wada yeelan doono ka wada shaqeyn doono dhamaan programada implement gareeyaan waxa qorsheynta iyo waxa implementation badan male laakiin waa in the policy ga iyo coordination ka iyo planning ka ay u tahay saldhig ama ay madax u tahay marka taana waxaan rabnaa inaan xoojiyo inaynu sidii hore agaasimii hore aad ula shaqeyn jirteen iyo qoraan baan halkan ka oranayaa muddo badan baan wasaaradda joogay aniga lixdii sano wax yar iga dhimayeen muddada aan joogay horta wasaaradda ugu xil wareejinta waaxda ugu xil wareejinta badani waxay ahayd waaxda planning runtii inay noqoto ma ahayn intaan xasuusto lix jeer ayaan u kala wareejiyay xilka واحدة بلانك إمكوا مركي لحد وحنا نقول إن ساس ده واحدة وجو رجين تبدن رنتي وحين النهاية دولة إنستيتوشن ده دواي سوادس ميان أو حاجة وصاي كسوادس ميان مر بهير بينو مريني هير كأنه هيك سنة إن أنا وحويان رنتي إن إنه لسنو waaxyo u dhameystiran yahay dhismahooga iyo hanaankooduba u dhameystiran yahay oo runtii qofka agaasimaha ama hoggaamiyaha ahi uu ku hoggaamiyo hawl maalmeedka iyo qorshaha laakiin aan noqonin waax guuda gebi ahaanba ku xidhan uun qofka agaasimaha halka aynu soconnaa waa halka hawsha waxaan leenahay wax badanna waynu ka soo qabannay wax badanna way noo dhiman yahay in waaxyaha gunta laga dhisaa oo lagu tolo dadka aqoonta leh oo ay sectionada waaxyaha ay dad aqoon leh qayb ka noqdaan oo unityada waaxda ay dad aqoon leh qayb ka noqdaan oo waa qayb wal ama section wal iyo unit walba uu shaqadiisa qof ku filan oo competent ah oo ka shaqeyn kara uu hayo isla markaana mas-uulka guud uu noqdo hagihii guud ee waaxda inta aynu soconaa runtii waa intaa geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxa uu xilalkoodii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee xafiiska arrimaha degdega ah ee wasaaradda oo loo bedelay xafiiska la dagaalanka HIV-ga iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay waaxda gargaarka degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland hadalladii ay halka ka jeediyeen mas-uuliyiintuna waxa ka mid ahaa xafiiskan HIV programku wuxuu ka shaqeeyaa ama uu adeegaa dadka la nool xanuunka runtii halista badan ee istigmada badan waxaanu daweynaa amba uu mas-uuliyadda ugu weyn uu sameeyo wax weeyaan xanuunkani inuu ka shaqeeyo inuu daweeyo in la daweeyo la daryeelo la xakameeyo oo la baaro oo la hubiyo dadka HIV la qaba AIDS-ka xanuunkani wuxuu run ahaantii aanu ka shaqeynaa lixda gobolba heliye isna halkaa fadhiya baan maanta ku wareejin doonaa insha allah waa waqtigan joogay sanadkan uunbuu ahaa wax badanna qabannay runtii wax badanina caqabado badanna runtii way iska jireen waxaan isleeyahay haddaan dabada ka galo waxaanu qabannay caqabadihii dee waqti badan bay qaadanaysaa dokumentkii iyo qoran baan kugu wareejin doonaa insha allah waxaan kugu wareejin doonaa xafiis aad u qurux badan oo xafiiska wasaaradda ugu quruxda badana baa markii meeshan la magacaabay la yidhi weheliye ma dhakhtar baa sida actually dhakhtarkii waxay u haystay inuu emergency malaha la magacaabay laakiin kan waxaan sheegi karaa inay shaqadaydii tahay public health ahay demal master ahay aan hawsha krankayga dadaaliyo waxaan rajeynayaa maalintan aan xilka wareejin doono kolay maalin baan wareejin doonaa inaanan isma qurux badan wareejin doono inaan resource badan wareejin doono
oo dad badan oo dhisan wareejin doono xafiis aniga iga maarmayaan wareejin doono insha Allah runtii sayid waa nin dadaal badan wadaadaho edeb leh waxaan aan isleeyahay wasaaradda halkiisii unba insha Allah waa halkeedii un horana waa xilowad soo qabatay waana ka tagtay waana soo qabatay barriga maalinta insha Allah way dhici doontaa inaad qabato wasaaradu waa wasaaradaadii kama tagin baanu kuleenahay waad nala shaqayn doontaa insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa adiga wixii aad ka qabatay intii aad joogtay programmadana ilaahay jisaayigeed ha ku siiyo nasra runtii waxaan ku soo dhaweynayaa xilkan cusub ee ay u qabatay wasaaradda sidii horeba caadada ahayd waan ugu ducaynaynaa in ilaahay uu xilka u fududeeyo waa mas'uuliyad waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha ay u tagtay inay sidii ay ula shaqeynayeen sayid iyo waliba si ka sii wanaagsan waliba waa inaan iyadu ay ula shaqeeyaan runtii nasri dhawaan bay wasaaradda kusoo biirtay qaybta emergency-ga ee wasaaradda ayay soo rangareynaysay hawl badanna way kasoo qabatay caqabadaha badanna way jireen sida ay sheegtay caqabadaha badan ee jiray waxaa ka mid ahaa mashruucaas oo runtii intiisa badneyd ku xidhnaa hay-adda caalamiga ah ee WHO oo ay wasaaradda iyo hay-addaasi ay waqtigaasi ay kusoo beegtay aan xidhiirkood runtii waxay ku dhex jireen xaaladda adag bay kusoo beegtay xaalad adag oo dee la communication line-ka iyo implementation-ka iyo planning-kuba uu difficult yahay iyo runtii kusoo beegtay wax badanna way ka qabatay intii ay ka qabatayna waan uga mahadcelinaynaa waxaanan uga baryayaa ilaahay xilkan dambe qabatay in isagana ilaahay uu fududeeyo teamka la shaqeynayana waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa inay si qurux badan oo dadnimo leh ula shaqeeyaan oo ay area-da dee cusub ay kusoo beegtay inkastoo ay dhakhtaradu si fiican u fahmi karto mashruuca iyo hawlaha ka socda haddana dhakhtarnimada iyo hawlaha maamulku way yar kala duwan yihiin hawlaha maamulka ee cusub ee ay kusoo biirtay inay la shaqeeyaan oo si wanaagsan ugala shaqeeyaan iyadana waxaan ku boorinayaa inay halkaa ka sii aanba qaado haddii aan dhinaca kale u tago madaxa cusub ee isaguna operation centerka operation centerka runtii sida ay nasriba sheegtay waa area inagu cusub ahayd oo emergency-ga loogu talagalay dhismaha cusub dowladda samaysay oo dhistay WHO-na way qalabaysay ujeedada loogu talagalay waxay ahayd markii hore laba mid inuu ahaado in meel active oo shaqeynaysa uu ahaado iyo inuu noqdo meel marka emergency aanu jirinna dormant ah oo iska aan shaqaani jirin isla marka ay emergency uu yimaadana la activate gareeyo waxaanu dooranay inay meel shaqeynaysa noqoto meeshii markaa shaqeynaysay dee budget mar walba marka aanu emergency jirin budget u diyaarsan oo loo hayay ma aanu jirin laakiin haddana saas way tahay work plan ay ka wada shaqeeyeen nasra teamkeeda oo horena looga sii shaqeeyo teamka emergency-ga looga sii shaqeeyeen ayaa iminka diyaarsan oo waxaa jira waxoogaa activity-a activity-yadana waynu waana kala shaqeynaynaa kuna soo dhawow baan ku leenahay qodobkaasi aynu intaa kaga nimaadna dhegaystayaale xubinta labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa kulan lagaga hadlayay qiimaha ay leedahay wadaniyadu isla markaasina lagu dhiirigelinayay laguna baraarujinayay dhallinyarada qiimaha wadaniyada iyo dalka uu leeyahay iyo inaad dalkaaga jeclaataa ay leedahay kulankaasi waxaa hal ku dhig looga dhigay dal dhowr qodobkaasi waxaa inoo soo jeedinayaa Suhayb Goole waxa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo gaasimeen qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ay reer Soomaaliland kulankaasi oo la magacbahay kulanka daldhowri ee bulshooyinka Soomaaliland kaasoo hal ku dhigiisu ahaa wadaninimo oo waa gobanimo waxaana kulanka loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada sidoo kalena lagu gubaabiyo wadaniyada iyo sidoo kale xaqa uu dalkooda ku leeyahay iyo sidii ay uga fogaan lahaayeen aafada ay leedahay qabyaalada iyo ku dhaqankeedu waxaana munaasabadaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland qaar ka mid ah bahda madax dhaqameedka ee reer Soomaaliland Marwo Faadimo Saciid oo ka mid ah haweenka haldoorka ay reer Soomaaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo martay qaaday munaasabadaasi ugu horreyn waxa halkaasii hadal ga jeedisay Nasriin Xasan Shaqale oo ka mid ah dhalinyaradii soo agaasitay kulankan daldhowr
iyadoo ka warantay ujeeddada ay kala hayeen iyo sida loogu baahan yahay inay dhalinyaradu ay ogaadaan xaqa uu dalkoodu ku leeyahay una gudi lahaayeen abaalkiisa. Kulankan ama ururkan la magacbaxay kulanka dardhow, cid walba oo sharaf leh oo qiimo leh oo maanta kalena garab istaagtay waxay wax weyn u tahay garab istaaga ama baraarujinta bilowga ah ee wadaniyadda ku suntaraan doonta. Hadafkiisuna uu yahay xaalad walba uu dalku ku jiro uu doorkiisa ka ciyaari doono. Idinkana aan idinkala rajaynayna inaad nala garab inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan ama dhalinyaradan isxil qaantay ee la magac baxday daldhowr. Waxyaabaha kalifay waxaa ka mid ah xaaladda hadda dalku ku jiro, markaanu aragnay doorkii dhalinyaradu inuu ka maqan yahay waddanka ama dhalinyaradu bulshada kaalinta ay kaga jireen uu ka maqan yahay amaba ay gabeen. Barnaamijku markaa wuxuu daaran yahay wadaniyadda sida aan iskaga saari lahayn qabiilka qudhunka tafaraaruqa uu leeyahay iyo kala daadsanaanta baahsan ee hadda aynu ku sugannahay. Dhalinyaradu waa kuwii wanaag oo dhan horseedi lahaa, waa kuwii odayaasha isku soo jididi lahaa ee dhexdhexaadin lahaa. Dhalinyaradu mar kasta iyagaa waddanka u ah raasamaal marka loo eegayo dadka waaweyn. Dhalinyarada mar kasta waxaan ku baraarujinayaa inay waddankooda garab istaagaan xaalad walba ay ku jiraan, kaalinta bulshada ay kaga jiraana mar walba ay ka qayb galaan. Kulanku markaa intaas buu daaran yahay, intaas baan idin soo dhaweynayaa gacmo. Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyay xubno ka mid ah madax dhaqameedkii munaasabadda ka qayb galay, Marwo Faadumo Siciid oo ka mid ah haldoorka reer Soomaaliland, iyo sidoo kale xubin ku hadlayay guddiga nabadgelyada ee degmada gacmo dheere ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo dhismaha qoyska guriga marka dhiso ayaa dhismaha kale bulshaduna way noo dhismayaa. Mar kastoo qof haddaad qof ka soo baxdo ammaanto qofkaas wuu jeclaanaya run ahaanti. Haddii laakiin maalin walba qofkaasi aad dacaayadayso ama wax ka sheegto wuxuu horeeya fanacuudu billaah kii baa soo socda ama kii hadal xumaa baa inuu soo socda. Laakiin marka qofka mar walba wanaag ka sheegto waxa weeyaan wuxuu jeclaanayaa la kulankaaga, la hadalkaaga, la joogaaga, wanaajintaada, intaasu qofku jeclaanaya. Dhalinyarada rag iyo dumarba anugu waan soo dhaweeyaa, ma saaxiib baan ahay, lagama yaabo ma ogtay salaadiinta kale. Haddii dhalinyaradu markii barnaamijka leedahay u yeelato inay u yimaadaan, laakiin anugu waqti walba ama meel walay joogaanba dhalinyaradu waxaa iga go-an inaan madaxa ii saaran yihiin inaan tixgeliyo inaan barnaamijyadooda ka qayb galo ayaa iga go-an, sababtoo ah waddankan aynu ku noolay Soomaalilan maanta mustaqbalka idinkaa uu ah mustaqbal. Waxaan idin oran lahaa haddaad dhalinyaro tihiin waddankan idinkaale mustaqbalkii baa tihiin, ubixi u soo kacaya baa tihiin, inaad waddankiina ilaashataan ood ku ilaashataan, inaad marka hore qabyaaladda iska daysaan oo intaa haddii qabyaaladaad ka maarmi weydaan waa inaad gobol gobol aad isugu soo dhaweysaan. Qutraan gobolkan waa Togdheer, dhalinyarada joogtaa gobolkan waa Maroodi Jeer, gobolkan waa Awdal, kan waa Saaxil, inaad sidaa qabyaaladiina aad uba bedeshaan haddaad ka maarmi weydaan. Haddaynu tagno daalo iyo sura iyo tabca oo aynu soo tusno dadka quruxdooda, waa la yaabaya. Waxaa la odhanayaa Soomaaliland malaha meeshaas uma taalo. Haddaynu gebile beeraheeda dhex marno iyada oo khutradu sidaa u kala daaqan tahay, oo dhirta u baxday, uu dhulku rooban yahay, uu cagaarsan yahay, waxaa la odhanayaa Soomaaliland malaha meeshan kuma taalo. Haddaynu boora ma tagno aynu soo tusno buuraha dhaadheer ee cajaayibka ah iyo dhulka masiman ee quruxda badan, waxaa la odhanayaa Soomaaliland malaha meeshaas maaha. Saaxil haddaynu tagnayo sheekh aynu baddaad quruxda badan la tago, lughaye quruxda ay baddeedu leedahay meel la mida maan arkin. Waddankeennu isagaa dihan qurux haddaynu doonayno iyo wax aynu ku dalxiisno iyo ummadda waxa aynu tusno
wax inagu filan Soomaaliland iyo agagaarkeed. Haddii agaarnimo tahay, haddii bad tahay, haddii buur tahay, haddii banaan tahay, haddii beer tahay, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu inagu minaystaa. Meel ka qurux badan oo ka wanaagsan anagu isma lihi, adduunka way ku taalaa. Laakiin waxa weeyaan sidaynu inagu u iibino. Inagu sidaynu u iibino bay horta ku xidhan tahay. Haddayn inagu aan iibin garan weyno oo inu 24 saacadood aynu leenahay meel ma joogno, meel xun baynu joognaa, meel fool xun baynu joognaa, dhaslaan baynu joognaa, kan kalenu joognaa, ta innaka iska xumaynayna waddankeenni. Itoobiya muzantani nooma jirto civic education wax dheeraad ah loo dhigaa ilmaha yar. Ilmaha yar waxaa la baraa kursiga uu ku fadhiyo inuu isagu lahayn. Waxaa la baraa inuu inankiisu leeyahay. Marka lagu baro kursiga adigu aad ku fadhido inuu inankaagu leeyahay, wuxuu inankaagu leeyahay sidoo ilaalinaysa. Tee uma ogolid, inankaaga xagtin uma ogolid, kursi foolxun uma ogolid. Waxaan xusuustaa iskuulka wax lay qoray, iskuulka Kobisita Kamay, dhowr iyo sagaashan. Kursiga ugu qaalisanaan ku fadhiisanaa wuxuu ahaa dhagax. Dadka xaafadooga caanidooga cabbaan ayaa daasada soo qaadan jiray. Daasadaasi marlaarig ba ahayd ma iyadu. Marka laakiin kursiga ugu qaalisanaan ku fadhiisanaa wuxuu ahaa dhagax. Waxaan sheegay haddii bal dhagaxii marka laga qof soo maray marka kursigii lagu dhaado waa daaqadaas iskuulka iyo waxyaabaha public ee leenahay wadaneed wax ka bilaabantaa waxyaabaha dadweynuhu wada leeyihin. Hadday wada tahay, haddii ay iskuul tahay, haddii ay dhakhtar tahay, inaan wixii baan wada lahaano. Waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, waxayna dhalinyaradii kulanka ka qayb gashay ku boogaadisay muhiimadda ay u leedahay wadaniyadda iyo sida loogu baahan yahay inay u dabaqaan. Waxaynu leenahay calan kaliyata, waxaynu leenahay astaan kaliyata, waxaynu leenahay inu wadaagnaa waxa weeyaan lacag kaliyata, waxaynu leenahay dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland baa xaddu ku fadhiyo. Waxaa dhammaanteen aynu wada leenahay dastuur kaliya, xukuumad kaliya, baarlamaan kaliya, garsoor kaliya, iyo waxaynu leenahay dhammaanteen diinta Islaamka oo ina kulmisay dhammaanteen. Ummadda dal kaliyata ku wada nool ee intaasoo dhani ka dhaxayso ayaa leedahdaa muwaadiniin ku nool bugcad ka mid ah bugcadaha Ilaahay ugu talagalay adduunka ayaynu ka mid nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faanayaa in Soomaaliland ay leedahay dhalinyaro noocaas ah oo iyagoo aan cidna garabsanayn xaflado noocana intay maskaxdooda ka soo maaxataa ay kulanno noocana waqtiyaad loogu baahan yahay ay sameeyaan waxyaabaha haddaba aynu ku ilaalin karayno dalkeena ama dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu dhowri karo waxaa ka mid ah inaynu helo hooyo wanaagsan oo inoo soo saarta ubad wanaagsan oo Soomaaliland darisa oo daljacaylka lagu barbaariyo. Waxaynu ku ilaalin karnaa Soomaaliland inaynu aqoonteena kor u qaadno, aqoontaasina noqoto jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda lagaga shaqayn karo. Waxaynu Soomaaliland ku ilaalin karnaa inaynu iska ilaalino qabyaalada oo ah tan ragaalisay dhammaan wadamada ay ugu badan yihiin dalalka Afrikaanka, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Taana inay dadku ka fogaadaan oo lagu walaaloobo aqoonta, jaarnimada, wada dhalashada, saaxiibtinimada, wax wada barashada iyo deegaanada siday u kala duwan yihiin dadku ugu kala nool yihiin inay u walaaloobaan. Intaasi dhegaystayaal, waxay noogu dhan barnaamijkeenii Xog Ogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo dhanka farsamaynta iyo habaynta barnaamijkeena Xog Ogaal waa Roble Cismaan Daahir oo idku dhaafaya heesta halku dhigeedu yahay sida mooda galabtii. Waxaa wada qaadaya fanaaniinta yaalla hawl naxariiste Cabdi Cali Bacalwaan iyo Sahra Axmed Jaamac. I'm
مريدو نرايك وأقدار يا بودا
Thank you.